السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا كحران جنال كحاتي دا الله بركيه الفيس فاميلي شانل أصحابتو كحران وإذا سلام يا دمانتي رمضان وناكسن عيد وناكسن وقت وناكسن يحل كستايدين تهيب إلهي قلبتينا قلب وناكسن هيدا كقدقون صبحينا صبح وناكسن همين كينا همين وناكسن ساعدين ساعد وناكسن هيدا كغير الله إنا نكو حافظو شرطة الدنيو هيدا كغا إلالي ملك ستاد جوك تهنبا إلفيس فاميلي شانل وحان ربا أصحابتو كحران إنا أغفا إيديو سرطة مهمكا مقال وحان سوغليا أن كغا ورميي سنجبيشا إيو داودا سيقيمة بدن الرباني جاه إلهي نسي وحان أركي مركا أرمها نوع عاصة إن إدتكو باهن يهين إن إدتكو إن إدبو حسوسان الربان شكودو داي فريجكو دا وحا كودح جراح إن إصوفة غانو كفا إلي استانبا أركي إن إدتكو الربان محان إن دو ودا مركا هذا موقالك كان وحان إدين ودا كيت كام غرانيسان أفكادوي أفكادو إيا موس وحينو وهلي اللبك لو شيء عانو إيا ملب ملب وفانتي مركان كويرا وا ملب وا غراتي عافيمات كو كوسيدو عانا مركان كويرا نوا غرات أفكادو إيا موس نوا غرات أفر تاسولوس كدران استعمالينا حد سيد الله استعماليو وقتيغا لا استعماليو وحي فائدينيان ايا ايدين فاهفاهينيا هيغا دغدغينينا فائدة ايدين ودا زائدة ما شاء الله سي شير غرايا موقالك كان انتو سولي غارين غارسي فائدة دان اكتين نهدغينينا هلا بخيلينينا فافيه ونك فائدة الدنيا فائدة الاخرة كسابس لايك دا موقال كان ويستاهل حقيقة والله ويستاهل كان ادو صلى كامودن ميدكل الله كامودن مجريو سبسكرايب نده هداد عصوب تهي شانل كان الفيس فاميلي شانل فريمو كرالي قريات كلا كل ميدون تهي سبسكرايب ده هدا انت بسامين جرتو هلقا دياركو اهينا واردي دقا فضوض عدا هينا حاكو ليا آد بادو ماسان تهي شير قرين تا ايا شغال عدو تهي انت سي كدب وحاربنا هل افكادو افكادو عجيب واه جيركا سونتا واي كسارتا علوشا واي في عنتهي ديغايا مقاركا واي في عنتهي لما ارغو لبا مقال واي افكادو موس نو وا تقانان و هو كميديا هي اشياده يرير اي قرانكا لوو شيغاي اي هادانا مغوودان لو استعمالين وانا ايدين ويدينيا ادينكو كومنتيكا كوسو قرا وا كفيرنيا باذن الله واي وا سؤال جوابتيدو قيمه بدن تهي فيرني امرك موسكا الهي قرانك وا كوشيغي لكن مغعيسا مغعنا هيم با لوغو شيغي قدارت جنده لغا استعماليونو كميدياي سورتو كوشيغي ربي يا اياده لوغو شيغي يا مغعس و خيهي كومنتيكا سانو غو ودا فايديسنو انت كلا نوغو فايدان ان شاء الله كومنتيكا كو قريسا موسكا موسكا مركا ولا بحبا كدغينا لبا حبه موسا حبه افكادا وا اسكو جرجريسا كدبنا waxaa samaynaysaa caano koob caana ah oo yara qandac ah baad ku dareysaa marka aad jarjartay kadibna qaado malabaad ku dareysaa kadibna waa isku xashay waa isku shiidaysaa day marka isku shiidid frigeerkaad gashanaysaa saacad kadibna waa isticmaalaysaa waa cabaysaa wallahi faa'idada aad ka heli doontid adaa soo duceyn doona waa rag iyo dumar energy-ga iyo awooda iyo caafimaadka iyo furfurka iyo fidfidoonta iyo farxadda iyo fahamka aad ka heshid adiga soo dhahaya adiga saa soo dhahaya insha Allah habada fakaada laba xabo moosa soo saddex maan waa isku jirjirtay saddexdaas marka isku jirjirtay ayaa waxaad ku dartay koob caana ah oo qandac ah caanaha adiga la cabo caana ajeebka taqanan ana mar ku dirtid qaadan malaba ku dir isku sheed frigeerka kee saacad kadib marka isku dirtay saacad markii soo wareegto cab isticmaal insha Allahu ta'ala arrutaada si ninkaada si xaaskaada gabadha isticmaasho wallahi waa awood muhiima ninkaada ka dirtay wuliba
ninkaa aad siisid arrimahan, wallaahi billaahi xataa haddaad ka dhimatid qabrigaadu ku dul ooya kama dhaqaaqayo, kumana iloobayo weligiis. U samee insha allah. Caanaha waa ognahay mucjisada ay leeyihiin. Caanaha waxay ka mid yihiin cuntooyinka fadliga badan, bal aayaadka qur-aanka iyo xadiista rasuulka ilaahay ammaaneen. Qofka ku riyooda caanahana waxaa lagu tilmaamay cilmi iyo iimaan qof ay biyo dhigeen maasha allah. Marka caanuhu waa cajiib. Caanaha waxay galaan cuntadana waa galaan booskeeda, biyaha booskoodana waa galaan, way iswataan. Marka wixii oo dhan iswato waa caanuhu. Si fiican u xasuuso, xabad afakaada, laba xabo moos oo la isku jarjaray, koob caana iyo qandac oo lagu daray malqacad ama qaado malab oo lagu sii kordhiyo lagu daray, la isku shiiday firijiyeerka wax yar ama talaagadaad gashatay, hal saac kadibna aad isticmaasha oo aad cabtay. Waxaad dhihi doontaa alleelaha faa'iidadani xaggee ku jirta? Dhakhaatiirta kuwa ugu waaweyn walaysa igula taliyeen. Marka halkaanaad ka faa'iiday Hilfis Family Channel ayaad ka faa'iiday, oo ah asraar muhiima oo nolosheenna wax badan u faa'iideynaya. Waxaa jikooyinka noo yaalla qudaartaas yaryarka alabakeeshinkaas ayaa caafimaadku ku jira. Marka cab ubadkaada sii, waa u caafimaad, waa u maaragtay ka hortag xanuunada, waa u difaac. Adigu cab gabar yahay, nin yahoo cab, ninkaada u samee marwo yahay, anaa ku iri saa inuu indhaha u taago adiga xaggaada mar walba insha allahu tacaala. Marka waxaa idii dardaarmayaa alaabtaasi faa'iidooyinka badan leh, waa afakaada iyo caano iyo malab iyo moos. Allahu akbar. Afakaadadu waa cajiib, lafahaada u fiican wadnaha, sambabada caafimaadkooda, u fiican xoojinta xaaladaada nafsaani. Sidoo kale caanuhu lafahay u fiican yihiin, bal imisa macdan baa isu tagtay? Waana hab difaaca jirka kuwa ugu fiican ee xanuunada ka difaaca. Sidoo kale mooska, moosku faa'iidooyin badan buu u leeyahay jirkeenna, waayo maadooyin qiimo badan baa ku jira oo nafaqo iyo korriin siinaya xubnahaada difaaceed. Maadooyinka ku jira waxaa ka mid ah potassium iyo magnesium oo ah maadooyin qofka bini'aadamka uusan ka maarmin. Maadooyinkaasna meelaha laga helo waxaa ka mid ah mooska iyo timirta. Dardaarankayga aan idin siinayo walaalayaal waa sidaas, aynu isu ogaano aan ka warqabno. Dadkan lafaha ka xanuunsanaya, gaaska ka sheeganaya, laabjeexa ka sheeganaya, dhibaato kale ka sheeganaya, xortada iyo neftuurka iyo waxyaalaha ka sheeganayo, Ilaahay dhirtaan iyo beerahan iyo nimcooyinkan una siiyey ayaanu daawo iyo faa'iido ka helaynaa, ayaga dib aan ugu noqono haddii aan la ogolaado. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen samayn doontaan isku darkaasi rabbaaniga ah ee maaragtay lacagta badan aan kaaga gadnaynba wax yariisa. Haduusa haddaadan jikadaada oolinba, oo aan aaminsanahay inay jikadaada hadda yaallaan, hawlahan gurigaada yaallaan, laakiin xataa qaarkood haddii hadda kaa maqan yihiin daqiiqad aad soo qabsan kartid, lacagtu iska yartahay, qof walbaa gadan karo heli kara, qof wax badan haystayo qof kaleba. Marka waa shay fudud oo haddana caafimaad weyn insha allahu tacaala aad ka helaysid. Ilaahay haydan xafido, haydan barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.